todobaad kadib hadii alla laga helo waxa la rajaynayaa inay bilato bisha barakeysan ee ramadaan suuqyada lagu iibiyo maciishada qutul daruuriga ayaa xilligan waxa laga dareemayaa isbeddel xoogan oo ku saabsan qiimaha la iibinayo qaybaha kala duwan ee raashinka iyo sidoo kale diyaar garowga agabyada loogu talagalay in lagu maamuuso bisha barakeysan ee ramadaan waxaanu wax ka ogaan doonaa qiimaha la kala siisanayo qaybaha kala duwan ee maciishada qutul daruuriga iyo isbeddelka sanadkan la dareemayo diyaar garowgii ugu xoogganaa ayaa laga dareemayaa suuqyada muqdisho xilli fooda ay nagu soo hayso bisha barakeysan ee ramadaan qiimaha la iibiyo qutul daruuriga ayaa cirka isku shareeray waxaana arrintaasi saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda kuwaasi oo aanan itaal u haynin iibsashada maciishada cirka isku shareertay ganacsatada ayaa walaac xooggan ka qaba dhaqdhaqaaqa suuqa iyo iibka badeecadaha kala duwan oo ramadaankan iyo ramadaankii ka horreeyay farqi weyn u dhexeeyo sanadkan hadda la joogo iyo sanadkii hore diyaargarowga bisha barakeysan ee ramadaan isku simaa waxaa sanadkii hore xilligan oo kale suuqda magaalada waa camiraayeen waa la adeeganayay badeecadu rayas bay ahayd waa dadku waxaa xilligan kale suuqu jaam buu ahaa haddeer laakiin xoogaa sidii hore maahan badeecadu waa qaali wax walbaa sidii waa ka tageen waxa waaye badeecada hadda dad xitaa ganacsitood anigu waxaan ahay ganacsi yar marka markan hadda suuqa tago bakaaro kale aan tago saan rabo wuxuu limaahatay sidaan rabo wuxuu heli maayo waxaan rabo sooma gada karo waxa waaye badeecadii qaaliga ka badatay wixii waxa waaye waa sidii hore oo sanadkii hore ahayd iyo sidaan farqi weyn u dhexeeyay bisee marka hadda kuusoo qaado saliiddan oo kale sanadkii hore waxaa lagaday caaga shanlaag waxaa lagaday sidii doolar baa lagaday haddeerna waxaa lagada $14 haafka sokorta waxaa la gadayay sanadkii hore $12 haddeerna $18 barwa kartoona tamirta waxaa la gadayay sanadkii hore $9 $10 wareed $10 aa la gadayay haddeerna $18 waa ya kartoonka cabitaanka ah oo caynka ad kaashay kaasita firso waxaa la galaa waagar waxaa la gadayay $6 bar sanadkii hore haddeerna waxaa la galaa $14 $16 waxaa ka mid a ugu muhiimsan sida burka oo kale oo laga rabo canjeero iyo fool iyo in lagu dubo sambuus iyo caynka loo isticmaalo aa horta ugu muhiimsan waxaa kaloo lamarka ku xigaa saliidda oo iyadana waxaas loo isticmaalo waxaa lamarka ku xigaa sida soorta iyo caanaha iyo waxya caynkaasa haddeerna ma jirin waa galowsi lama arkaba waa suuqyada aad u cabitaanada waa cabitaanada wixii oon yacni markaas biyahaas oo macaano maangaha iyo saytuunka la yidhaaho yani dibadda laga keeno inta badan intooda badan inta aa la isticmaalaa maciishadda oo keliya ma ahan badeecadaha qiimo korarka laga dareemayo sidoo kale waxaa qiimahooda uu kordhay suuqyada lagu iibiyo maacuunta qaybaheeda kala duwan waxaana iminka sare u kacay qiimaha la iibinayo agabyada kala duwan ee loogu tala galay in dadku ay adeegsadaan bisha barakeysan ee ramadaan maama faadumo oo ka mid a haweenka maacuunta ku iibiya suuqyada magaalada muqdisho ayaa ka xog warramaysa isbeddelka ku yimid qiimaha la kala siisto qaybaha kala duwan ee maacuunta maacuuntii waa kacday waa qaaloobeen wax la goy kara ma laha wax walba waxaa la yidhi sixir barar baa dhacay wax la goy karana ma laha maama waa qaali wax walba ramadaanka suuqa maacuunta wax walba waa isbedeleen sida maxay ahaatay makiinadda cabitaanka sida makiinadda hilibka sida kululeysooyinka sida maaragtay kululeysooyinka garaafooyinka tarmuusyada waxyaabahaasba wax walba qaali qaali ay noqdeen marka wallaahi waa iska ilaahay mahadiisa wixii iska dhacaahi waa sixirbarar xoog laha magaalada ka jira qiimaha la iibinayo hadda adugu soddon 28 midaa la gadaa 38 cabitaanka kuwaa la gadaa makiinadda hilibka shiidaysa 15 midaa la gadaa 15 midaa la gadaa kululeysooyinkaoo kale maxay ahaatay 17 midaa la gadaa 18 midaa la gadaa 20 midaa la gadaa kala bedel waay $2 iyo bar $3 aa la gadi jiray sooma haddana 15 midda ugu raqiisisan 15 16 17 20
صدّن يسدّد مذا الجدو يا كرولايس ساو مركا أدب بيقالي أتها مركا تضو بدن رج يدمر أيها هل كان كأديجنا يأه جاب جرعسي وحنا دسك بدي أديار جروبيان بيش بركيسن رمضان يجو ولا عك مجنايا إن قيمة هالإبن يراشينك يعجب هذا كله الله قتلا جل إن لو قديار جروبه بيش بركيسن رمضان إن قيمة هذا وسرق وسيقع سقيده مقدشة يا بدي وحلاج الدري ما يسر وكعك وأدن قيمة هالإبن يقيبها كل الدون معيش الضغط الضروري جا حسن كافي حاج محمد شبه التي في مقدشة شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha